kusoo dhawaada warka subaxnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombolka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo qamiis ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog hoggaamiye xisbi oo sheegay inaysan farmaajo iyo kooxdiisa ku fiirsan doonin meesha ay dalka u wadaan isla markaasina ay la dagaalami doonaan kadibna ay dhisi doonaan maamul u gooni ah ama dowlad cadaalad ku dhisan hoggaamiyaha xisbiga ilaahis xildhibaan cabduqaadir cosoble cali ayaa si kulul uga hadlay xaaladda uu waddanka maraya wuxuuna sheegay inaan dalka lagu fiirsan doonin waxa ay ka samaynayaan madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa ula jeeda kooxda la shaqaysa fahad yaasin iyo filla soomaaliya cabduqaadir cosoble oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay inay bilaabi doonaan nidaam lagu dhisaayo dowlad dastuurka dhowrta islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya aan la sii fiirsan doonin ku tumashada iyo ku takrifalka awoodeed ee hadda ka socda dalka islamarkaasina ay wadaan filla soomaaliya kooxdeeda madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa la joogto kuma fiirsan doono dalka waxaan bilaabi doonaa nidaam soomaaliya dowlad loogu dhisi doono ma jirto cid uu xoog ku xukumi doono farmaajo iyo qof uu la sii joogi doono ayuu yidhi xildhibaan cabduqaadir cosoble xildhibaanka wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu dhabarka u ridan doono dhibaato walba oo dalka ka timaado maadaama uu meel isaga tuuray shuruucda dalka u taalla islamarkaasina asiga oo bilaabay foodada dalka madaxweyne farmaajo wuxuu iska tuuray dastuurka dalka ayuu mar kale yidhi ugu dambeyntii xildhibaan cabduqaadir cosoble wuxuu sheegay in fowdo walba oo ka dhalata sharci jebinta madaxweynaha uu eeddiisa qaadanayo sidoo kalena burbur walba oo soomaaliya ku yimaada uu isaga mas-uuliyad ka noqonayo islamarkaasina dusha u ridan doono maadaama sharcigii asiga uu ka tilaabay si kastaba ha ahaatee xildhibaan cabduqaadir cosoble ayaa hanjabaad aan gambasho lahayn u diray kooxda filla soomaaliya uu hogaamiyo fahad yaasin iyo madaxweyne farmaajo dhinaca kale guddiga soo xulista baarlamaanka hirshabeelle oo hal caqabad ka shaqayn la guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle ayaa wajahaya dhaqaalo la'aan xoog leh waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aysan wax dhaqdhaqaaq ahay samaynin guddiga oo la magacaabay toddobaadyo ka hor ayaa ilaa hadda yeelan kulankoodii ugu horreeya waxaana sidoo kale aysan weli tegin jowhar oo ah xarunta maamulka sababta ay guddiga u shaqayn la'yihiin ayaa lagu sheegay in aysan ilaa hadda helin lacagtii ay ku howlgeli lahaayeen taas oo dib u dhigtay howlihii loo baahnaa warar lagu kalsoon yahay oo ahay shay warbaahinta ayaa sheegaya in guddigan ay dhaqaalaha ka sugayaan dowladda federaalka soomaaliya iyo dalalka soomaaliya ka taageera maalgelinta arrimaha doorashooyinka ilo wareegyo muhiim ahi ayaa sidoo kale sheegaya in xubnaha guddigani ay dhowr jeer dalbadeen in la siiyo lacag ay ku howlgeli lahaayeen maadaama uu wakhti haayo balse aan loogu jawaabin dalabkaasi ilaa hadda mudaxileedka hay-adaha dastuurka ee hirshabeelle ayaa ku eg sagaalka oktoobar ee sanadkani waxaana ka harsan muddo ka yar soddon cisho mana muuqata in muddadaasi lagu soo dhisi doono baarlamaan cusub ee hirshabeelle dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir oo digniin culus soo saaray guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa kormeeray darjiino ku yaalla dhismaha taariikhiga ah ee saciid barqash ee degmada shangaani oo maalmihii u dambeeyey uu ka jiray muran la xiriira halkaasi qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada shangaani ayaa sheegay in halkaasi ay ahayd goob taariikh ah oo lagu kaydin jiray taariikhda gobolka banaadir islamarkaasina ay saameysay burburkii dalka ka dhacay haatanna ay ku faraxsan yihiin in maamulka gobolka banaadir oo dibudhis xooggan ku sameeyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka banaadir mudane cumar cali cabdi ayaa sheegay in qaybta howlaha guud ee gobolka ay gacanta ku hayso dhismaha islamarkaasina aysan jirin cid lagu wareejinayo waxaana ugu talagalnay inaan dib u dhisna ayuu yidhi duqa magaalada muqdisho oo shalay kor meeray dhismahaasi ka socda darjiinka dowladda hoose ee ku dhegan daadta saciid barqash ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu gacanta ku hayo dhismaha isagoo beeniyey wararka sheegaya in la boobayo dhulkaasi guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka banaadir uusan ogolaan doonin in goobaha danta guud ay sheegtaan milkilaheeda dad gaar ahi goobtani waa darjiinka ka mid ahi darjiinooyinka dowladda hoose ee xamar waxa ayna ku dhegan tahay daarta saciid barqash waxaana hadda ka shaqaynaynaa inaan dhismo ku wareejinno si aan u muujinno xarumaha dowladda hoose ee xamar ayuu yidhi guddoomiye cumar finish duqa muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka gobolka banaadir oo qorsheynayo inay gacanta ku soo celiyaan dhammaan xarumaha dowladda hoose ee xamar islamarkaasina ay noqon doonto goobo bulshada wax loogu qabto ayuu yidhi cumar finish
xog xasaasi ah ciidamada nabad sugidda qaar ka mid ah oo gadooday isla markaasina sameeyey in ay waddooyin badan xirtaan magaalada muqdisho hase ahaatee ciidamada nabad sugidda ka tirsan oo la geeyey daynir isla markaasina 9 qofood ahay ayaa 3 biri lacag mishaar la siinay isla markaasina maanta gebi ahaanba waddooyinka qaarkood xirtay hase ahaatee jidka madaxtooyada gala iyo qaybta nabad sugidda ayay xirteen isla markaasina fahad yaasiin ayaa xaqoodii duudsaday fahad yaasiin ayaa xaqoodii ku tuntay isla markaasina godood xooggan ay magaalada muqdisho ka sameeyeen ciidamo sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa ayaa maanta xiray waddooyin ka mid ahay magaalada muqdisho gaar ahaan waddada aqalka madaxtooyada laga galay isla markaasina si weyn halkaasi isku socodka u hakiyey ciidankani oo tiradooda lagu sheegay ilaa 9 askari balse aan tiro ahaan sidaasi u muuqan ayaa waxa ay sida ay sheegeen ay ka cabanayaan mushaar la-aan muddo 3 bilood ahay taasoo ku riixday inay xiraan waddadaasi isla markaasina gebi ahaanba magaalada muqdisho ama waddooyinkii ay xireen isku socodkii aad u hakaday ciidanka ayaa hakad geliya dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee waddadaasi ha yeeshee ay socdaan dadaallo lagu doonayo in xaaladaasi lagu dejiyo isla markaasina xaqoodii la siiyo mid ka mid ah askarta ayaa sheegay in 1 Juun ee sanadkani la geeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Dainiil kadib markii ay tababar soo dhammaysteen hub iyo dareysna loo qaybiyey waxa uu sheegay muddadaasi inaysan helin wax mushaar ahi taasi oo uu sheegay in ay ka dambeeyaan caruur ehel iyo qaraabo askarigan oo la hadlayay Dalsan TV magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in loo sheegay inaanan wax xaquuq ahi loo haynin laguna wargeliyey inay halkaasi isaga tagaan macquul miya ayuu yiri dareys ayaana la siiyey hub ayaa nagula hubeeyey 3 bilood ka badan ayaan waxaan joognay meel cidla oo duur ahay waa duurka Dainiil garoonka ku yaalay isla markaasina halkii aan kasii weynaa xuquuqdeena waxaan nidhiri iskaga baxa meesha yeeli mayna ayuu yiri waddadan ayaan sii xiraynaa inta xaqeyna nagala siinayo warar qaar ayaa waxaa sheegaya xarunta nabad sugidda nisa waxaa jooga Fahad Yaasiin dhinaca kale maamulka shabeellada hoose oo 2 sabab ku diiday in afgooye ay ka qayb gasho tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan maamulka gobolka shabeellada hoose ayaa si cad u diiday in koox ku ciyaareysa magaca degmada afgooye ay ka qayb gasho tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyagoo cuskanaya 2 sababood guddoomiyaha gobolka shabeellada hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray si cad ugu beeniyey wuxuuna sheegay in koox degmada uu mas-uulka guud ka yahay aysan tagi doonin magaalada Muqdisho guddoomiyaha wuxuu sheegay in gobolka Banaadir ay isku khilaafsan yihiin arrimo dhanka soodinta ahi oo ay weli isha ku hayaan sidoo kalena wuxuu qiray inaysan jirin wax xiriir ahi oo lala soo sameeyey si kooxda degmada afgooye loogu daro tartanka loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir waxay sanad walba qabtaan tartan loo qabto 17 degmo ee gobolka Banaadir balse waxaa sanadkani loogu soo daray degmooyinka Balcad oo ka tirsan shabeellada dhexe iyo afgooye oo ka tirsan shabeellada hoose isku aadka tartanka waxaa la sameeyey shalay afgooye waxay ku jirtaa gruub A iyadoona kula miday san xamar jajab kaxda xiliwa iyo kaaraan si kastaba ahaatee guddoomiyaha ayaa facebookiisa ku soo qoray waa ayaan darro iyo iska horkeen bulsho in degmada afgooye lagu daro isku aadka tartanka degmooyinka muqdisho maamulka Banaadir horey waxa uu sameeyey dhacdooyin la xiriira sohdimada 2 gobol oo aan weli indhaha ku hayno ayuu yidhi maamulka gobolka Banaadir ma jiro xiriir uu inaga nala soo sameeyey oo la xiriira arrintaasi waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin koox kubadda cagta ahi oo ka socota degmada afgooye kana qayb galaysa tartanka muqdisho dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab islamarkaasina uu ka howlgelayay deegaano ka tirsan gobolka jubbooyinka ninkani oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Xasan ayaa xeer ilaaliya maxkamadda waxa ay sheegtay in uu ka mid ahaa furahayayaasha xabsida sida gaarka ahi ay u maamulaan Al-Shabaab sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda ayaa ku eedeeyey Farxaan in uu ka mid ahaa abaabulayaasha weerarkii saldhigga Maraykanka ee ku leeyihiin Kenya ee Mandabay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maxkamadda ciidankaasi sheegtay in uu isku soo dhiibay halkaasi oo ku markii hore kaga biiray Al-Shabaab hase yeeshee uu bilaabay inuu si hoose ula shaqeeyo ururka Al-Shabaab guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan degmada Beled Xaawo oo maxkamadayntu ka dhacaysa ayaa sheegay inay dembiga lagu soo eedeeyey Farxaan Maxamuud uu yahay mid sax ah isla markaasina maxkamadda ay ku riday xukun xabsi daa'in ahi isagoo haysta racfaan ku siman muddo 30 cisho ahi